maanta waxay ku asteysan tahay 3 May waa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Waxaa xusid mudan in wariyaasha Soomaaliyeed ay dhib iyo rafaad badan u soo maraan sidii ay xaqiiqda ugu soo gudbin lahaayeen bulshada. Waxaa jira wariyaal ilaa hadda u xiran madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dil, handadaad, xarig iyo cabsigelin waa waxyaabaha ugu badan ee waqtiyadii ugu dambeeyey ay la kulmayeen wariyaasha Soomaaliyeed. Sidaas oo ay tahay, kama aysan niyadjabin inay gutaan waajibaadka saarnaa oo ahaa inay xaqiiqda daahsan u soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xaqiiqda soo gudbintaasi ay ku mutaystaan dhibaatooyinka aanu soo sheegnay. Saxafiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay sameeyeen barnaamij ku aadan 3 May oo ah maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Badankood saxafiyiintan ayaa codsanayay inay saxaafadda ay hesho xog dhameystiran, inay ku shaqeeyaan cabsi la'aan, iyo sidoo kale in loo soo daayo wariyaal u xiran dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland. Waxa ugu badan oo hadda saxafiyiinta Soomaaliyeed ay rabaan ama ay raadinayaan waxay tahay inay helaan warbixinno waafiya oo ku filan xaq xaqiiqa inay ka helaan si bulshada ay ula tacaamulaan ay u gudbiyaan arrahaasi oo dhanna waxaa laga doonayaa in laga helo oo madax banaani laga helo oo xog laga helo oo xurnimo laga helo dhinacyada dowladda ama federaalka ama maamul goboleedyada intuba. Dabcan wariyaashu kuba koobna Muqdisho oo kaliya, waxay ku cadaban yihiin Soomaaliland, waxay ku cadaban yihiin maamul goboleedyada kale, waxay ku cadaban yihiin gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaan rabnaa in madax banaani waafiya la siiyo, iyagana ay noqdaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo u heeliya bulshadooda, isla markaana garab istaaga xaaladda adag ay ku sugan yihiin. Annagu waxaynu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo doonaya waddankooda inay ku shaqeystaan, ee doonaya waddankooda inay markaasi wadaniyad ay markaasi u horseedaan, ee doonaya inay warbixinno fiican oo dhexdhexaad ah oo wanaagsan dhan kasta inay ka tabiyaan. Wardoonayaasha ka howlgala warbaahinta caasimadda Muqdisho ayaa hadda waxa ugu weyn ay ka cabanayaan ay tahay inaysan u helin xogta ay u baahan yihiin sidii loogu baahnaa, iyaga oo madaxda dowladda ka codsanayay in xogta ay muhiim tahay wariyahana mudan yahay inuu helo xog xaqiiqa si uu u gudbiyo bulshada. Haddii ay noqon lahayd in xogihii dowladda ama mas-uuliyiintuba ay ku soo diraan Gmail, taasna ay u dhigantay in waxay iyagu doonaan ay saxaafadda ku shubtaan. Marka saxaafadduna sidaas ma ahan dastuurka sheega xurituulqoolka hadalka iyo in qofka saxufigu uu xaq u leeyahay inuu baaro sheekada. Marka saxufiyiintana ha noqdaan kuwa iyagu xoga ay soo gudbinayaan jasuureeyey, midda kaleeto wariyaasha marka laga soo tago dowladduna ha noqoto mid u dhimrisa saxufiyiinta xogaana sida ay tahay u siiso. Waxaa ka mid ah caqabadaha lala kulmayo iyagoo waajibaadkooda shaqo gudanaya in laga hor istaago inaanay helin xogaha ay u baahan yihiin si ay u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed. Way jiraan caqabado fara badan, waxaa jira wariyaal badan oo u xiran shaqo ay qabteen, caqabaduhuna waa ay badan yihiin. Laakiin waxaa kaliya looga bixi karaa isku duubnaan saxaafadda ah iyo in madaxda qaranku ay ogaadaan in saxaafaddu aanay dembi ahayn ee ay tahay la shaqeeyo, waayo marka ay mucaaradka yihiinba waa kuwa jecel in lala shaqeeyo, ee markay muxaafadka yihiin ha jeclaadaan in lala shaqeeyo. Cumar Faaruq oo ah xogayaha guud ee Nusaj ayaa dhankiisa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed isagoo oo sheegay inay diyaar u yihiin in wariyaasha Soomaaliyeed ay la qaybsadaan duruuf waliba. Maanta waa 3 May sanadka 2020. Dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan adduunyada waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan waa nooga duwan yahay sanadadii hore. Waa markii ugu horreysay oo aanan isu imaan karin saxafiyiinta oo aan la shiri karaynin si loo xuso maalintan aadka u weyn. Waa maalin u baahan in la qiimeeyo tacdiyaadka soo wajahaya saxafiyiinta. Sidii caadada noo ahayd sanadadii hore, waxaan qaban jirnay munaasabado aan isugu imaanayno oo aan ku xusayno kuna weynaynayno maalintan si aan u dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo bulshada aan ku dhex noolnahay. Waxaa waajib nagu noqotay in aanan maanta xafladani aanan qabanin, balse waxaan rabnaa inaan hambalyo u marsiino hawada dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastaay joogaan. Waxaan rabnaa inaan xusno saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku shahiiday ayagoo mihnada saxaafadda ku dhex jiro. Waxaan sidoo kale inta rabnaa inaan bogaadino geesiyaasha saxaafadda. Maanta oo kale adduunka oo dhan ayaa laga xusaa 3 May oo ah maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka, waxaana la qaban jiray hadahan oo kale munaasabado iyo fantasiyo lagu maamuusayo maalinkan, balse ma aysan qabsoomin maanta sabab la xiriirta cabsi laga qabo faafitaanka COVID-19. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.